madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta kormeeray bangiga dhexe ee Puntland, gaar ahaan xarunta Garoowe. Madaxweynuhu waxa uu si gaar ah u kormeeray dhismayaasha cusub ee lagu soo kordhinayo bangiga dhexe, gaar ahaan dhismaha weyn oo muddo haatan sanada socday oo guud ahaantiisba ay dowladdu dhisayso, kaasi oo ka kooban xafiisyo iyo bankigii dowladda dhexe oo wax badanbana ka bedeli doona mustaqbalka habka shaqo ee bangiga dowladda Puntland iyo guud ahaanba dhaqaalaha Puntland. Madaxweynuhu waxa uu kormeerka halkan ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdi Qowdhan iyo weliba saraakiil madaxtooyo. Waxaana kulamo halkan uu kula qaatay mas-uuliyiinta bangiga kala duwan oo qayb qayb ay u tuseen sida dhismayaashu iyo xarumuhu ay u socdaan oo madaxweynuhu kormeeray. Waxaa booqashada xaruntaana imanaysa iyadoo saakana uu madaxweynuhu kulan gaara la qaatay guddida loo saaray ka tala bixinta sarifka lacagaha, iyadoo dowladduna ay go'aamisay in sar lacagta dollarka uu sarifo bangigu, iyadoo sidoo kalena lagu wargelinayo shirkadaha iyo xawaaladaha kale ee Puntland ka jirana inay dollarka ay yeeshaan xarumo lagu sarifo, halkan bangigana uu yeesho xarun dollarka lagu sarifo, si taasi ay qayb uga qaadato cabashooyinka la xiriira sarifka lacagaha. Guud ahaanba dadweynaha reer Puntland arrintaasi aad ayay